halkan waa galka wararka waxaad ku soo dhawaataa warar warbixinno dhacdooyin aannu halkan ku falanqeenno kuna faaqinno waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono daawada saaxiib waxaa ka mid noqon doona xasan sheekh waxa uu ku jahwareersan yahay laba codsi dalal ay u soo direen waxaan idiin soo gudbin doonaa xamse cabdi barre oo baarlamaanka kala hadlay qorshihiisa xukuumadda cusub waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo warbixinno iyo dhacdooyin arrimaha la xidhiidha waannu barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonaa hadduu aalaweyn raalli uu ka noqdo sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona booliiska soomaaliya oo dabagal ama baaritaano ka wada muqdisho kusoo qabqabtay ku dhowaad 100 qof iyo hub noocyo kala duwan ah oo isticmaalayeen waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha la xidhiidha waannu barnaamijkan ku soo gudbin doonno kuna falanqeyn doonno hadduu aalaweyne raalli uu ka noqdo qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan daawadayaal soo dhowaada halkan waa galka wararka haddii aad ku cusub tahay nagu biiro ka mid noqo daawadayaashii saaxiibadii nagu xiran baarlamaanka soomaaliya ayaa ansixiyey dalab ku aadan magacaabidda wasiirada xildhibaanada baarlamaanka ayaa u codeeyey maanta codsi ka yimid ra-iisul wasaare barre oo uu ku dalbanayo in waqti dheeraada lagu daro sug magacaabidda golaha wasiirada kulanka waxaa soo xaadiray 504 mudane waxaa aqbalay 404 mudane iyadoo uu ka aamusay codeynta hal xildhibaan mana jirin cid diiday sida uu ku dhawaaqay shirgudoonka maanta wuxuu baarlamaanka ugu daray xamza muddo 10 maalin ah inuu ku soo magacaabo xukuumadda oo aada loo wada sugaayo iyadoo wararka aanu helayno ay sheegayaan inay jiraan caqabado iyo faragelino markaasi xafiisyada kale ah ra-iisul wasaare barre ayaa la magacaabay juun 15-keeda isagoo ilaa iyo xilligaasi ku mashquulsanaa dhisidda golaha wasiirada oo la filaya hadda iyo toddobaadka soo socda lagu dhawaaqo xasan sheekh iyo guddoomiyaasha labada agal ee baarlamaanka xasan sheekh washiikh aadan madoobe iyo cabdi xaashi ayaa la sheegay inay markaasi wadaan shakhsiyaad ay doonayaan in lagu soo daro xukuumadda xukuumadda cusub ayaa loo markaasi badinayaa in wejiyo hore ay ka soo muuqan doonaan maadaama dowladda xasan sheekh ay ku shaqaynayso qaab xisbi oo dadka xilalka qabanayo u badan yihiin UPD iyo kuwa ololaha doorashada qaybta ka ah madaxweyne xaas sheekh maxamuud codsi laba daran mid doora ayaa haysata oo ah laba codsi ee usoo kala direen dalal madaxweynaha soomaaliya xaasan sheekh maxamuud ayaa hadda ka baaraandegaya inuu kala xusho laba dowladood oo carab ah martiqaad ee usoo direen dalalka uu markaasi hortegi lahaa safarka qaahira uu hadda uu ku joogo madaxweyne xaasan sheekh kadib ayuu kala dooranayaa inuu qiimeeyo riyaad oo ah caasimadda boqortooyada sacuudi carabiya iyo dooxa oo ah dalka qatar casuumaad ayay usoo direen labada dal ee khaliijka carabta ah ee lacagaha badan haysta xasan sheekh labaduba waxay doonayaan inay dana gaar ah dhinacyada siyaasadda ah soomaaliya ay kaga helaan madaxweyne ayaana safarkiisa masar marka uu soo gabagaboobo geli doona socdaalkiisa 8-aad oo aan loogeyn qatar ama sacuudiga midka uu ku tegi doono xubna kaag dhow la taliyaashiisu waxay noo sheegeen in sacuudiga ay suuragal tahay in madaxweyne xasan sheekh aadi doono maadaama qatar ee saaxiib la ahayd farmaajo uuna kadib riyaad ka tegi doono dooxa waa sida loo malaynayo intaas uu samayn doono ama samayn karo tan iyo markii xasan sheekh la doortay 15-kii May waxa uu sameeyey safaro kala duwan oo dhowr dal uu ku tegay isagoo markaasi ku sheegay socdaaladiisa mid dunida cilaaqaad fiican laga abuurayo iyo kuwa xiriirkooda xumaaday oo la wanaajinayo go-aankii baarlamaanka ayuu ka hadlay xamse cabdi barre ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda soomaaliya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya barre ayaa uga mahadceliyey xildhibaanada golaha shacabka mudasiinta dhismaha xukuumadda federaalka soomaaliya ee ku markaasi ka codsaday ra-iisul wasaare ayaa tilmaamay in caqabadaha ka dhashay doorashadii soo jiitantay ee muddada badan socotay iyo is-aaminaad la-aantii siyaasadeed ay markaasi horseedeen khilaafaadkii doorashada sabab u yihiin dib u dhaca dhismaha golaha wasiirada taasi oo u baahan isqancin siyaasadeed iyo soo celinta kalsoonida dowladnimada iyo hay-adaha qaranka si aan u soo dhiso xukuumad taya leh iskuna dheeli tiran waxaa laga maarmaan noqotay inaan waqti ku fulan geliyo la tashiyada aan la samaynayo qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta dalka iyo bulshada rayidka soomaaliyeed ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha oo codsiga u diray baarlamaanku ra-iisul wasaaruhu oo xusay ansixinta golaha shacabku ay u sameeyeen codsigiisa ku aadanaa mudasiinta dhismaha golaha wasiirada ayaa sheegay in muddadaasi uu ku soo dhisi doono
xukuumad tayo leh oo xaqiijin karta himilooyinka shacabka Soomaaliyeed, dalkana ka masaato bixin karta abaaraha iyo dhibaatada argagixisada wax loogu yeero. Xamse Cabdi Barre, war ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxa uu markaasi ka sheegay sabab yaab leh oo ku dheereysay magacaabidiisa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay sababta keentay inay ku dheeraato magacaabista golaha wasiirada cusub oo ilaa hadda aan la ogeyn ama la haygeyn 4 maalmood kadib markii la magacaabay. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta muddo dheeri ah oo 10 maalmood ugu daray Xamse si uu soo dhiso xukuumadda, iyadoo maanta ay ku ekeed 30 maalmood ay ahayd inuu ku soo dhiso oo ka bilaabatay markii la ansixiyey iyada oo 10 dheeraada uu dalbaday. Xamse oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in caqabadaha ka dhashay doorashadiisii soo jiitantay ee muddada badan socotay iyo is-aaminaad la'aantii siyaasadeed ee ay horseedeen khilaafadii doorashada sabab u yihiin dib u dhaca dhismaha golaha wasiirada, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaa ku daray in loo baahan yahay isqancin siyaasadeed iyo soo celinta kalsoonida dowladnimada iyo hay-adaha qaranka si aan u soo dhiso xukuumad tayo leh isuna dheelitiran. Waxaa laga maarmaan noqotay inaan waqti ku filan geliyo la tashiyada aan la sameynayo qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta dalka iyo bulshada rayidka Soomaaliyeed, ayuu yiri ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha ayaa uga mahadceliyey xildhibaanada golaha shacabka inay muddo dheeri ah oo 10 maalmood siiyaan dhismaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu ka codsaday. Waxa uu xusay in muddadaasi uu ku soo dhisi doono xukuumad tayo leh oo xaqiijin karta himilooyinka shacabka Soomaaliyeed, dalkana ka masaato bixin karta abaaraha iyo dhibaatada argagixisada. Kulankii golaha shacbiga ee maanta ayaa waxaa fadhiyey 154 xildhibaan, waxaana codsiga Xamse aqbalay 154 xildhibaan, iyada oo 1 xildhibaanna uu markaasi iska diiday ama uu iska fogeeyey, sida ay markaasi ku waramayaan dhacdooyinka laga diiwaangeliyey maanta kulankii dhacay. Intaasi kadib kulan ayuu la qaatay culimaaduudka Soomaaliyeed qaar ka mid ah, xafiiskiisa ayuu ku qaabilay culimaaduudkaasi. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Barre ayaa ku guda jira kulamo iyo wada tashiyo muhiim ah oo uu la yeelanayo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha ayaa qeybaha uu maanta qaabilay waxaa ka mid ah culimaaduudka Soomaaliyeed oo uu ka dhageystay talooyinkooda wax ku oolka ah ee ku wajahan dhismaha xukuumadda cusub uu soo dhisaayo. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa sheegay si uu soo dhiso xukuumad tayo leh isuna dheelitiran ay laga maarmaan noqotay inay waqti ku filan uu geliyo la tashiyada uu la sameynayo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta. Barre ayaa maanta xildhibaanada golaha shacabka ugu dareen markaasi 10 maalmood oo dheeri ah si uu u sameeyo wada tashiyo hor leh una soo dhiso xukuumad tayo leh oo cusub. Culimaaduudku ayuu ku qaabilay xafiiskiisa iyada oo uu kulan la qaatay. Kulankaasi oo uu culimaaduudku la yeeshay ayaa markaasi la sheegayaa in lagu lafaguray arrimo dhowr ah iyo kaalin culimadu ay tahay inay ka qaataan dowladnimada iyo wacyigelinta. Dadku qaar ee dhiraandhiriya arrimahan ayaa sheegaya in Xamse Cabdi Barre uu markaasi durbaba bilaabay dhaqdhaqaaq ku gadaaman dagaalka fikirka ah ee uu kol hore ku sheegay inuu ku wajahayo dowladiisu ay ku wajahayso ururkaasi Al-Shabaab, oo isaga iyo madaxweynuhuba ay sheegeen in mid fikir iyo mid dhaqaale iyo mid markaasi awoodeed ay ku wajahayaan ururkaasi Al-Shabaab ee Soomaaliya qeybo ka mid ahaya. Waxaana ra'iisul wasaaruhu uu sheegay inaysan wax la aqbali kari ahayn in deegaanada ama gobollada laysugu socdaalo duyurado iyadoo la awoodo in gawaari loo socdaalo, laakiin xayiraadda jirta ay tahay in goobaha qaar ay joogaan Al-Shabaab baqdin laga qaban ay keenayso in diyuurada la raaco, isaga oo arrimahaas u sababeynaya in duulaan ka dhan ururkaasi la qaado si loo soo hagaajiyo wadooyinka dadku iyo mas-uuliyiinta isticmaali karayaan. Halkan waa galka wararka, waxaan idin dhaafnaa sida iyo amaano Allah. Fadlan ku biirow ka mid noqdo daawadayaashii saaxiibadii nagu xiran adigoo leh garanaya, sidoo kalena sheer garanaya daawadee.